السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسامي سيمان كنال كداون السلام ويا أرك ما تفهم شو من يا سامبوس في أفرتا عصوبنا برونا وعصوبنا يا إن شاء الله أفرتا نزل إيرينا إن شاء الله هلكم هو بكي جبان خشو بيت محاكو ده تهدى هلكم حاكو تريا لب برندو بصل كاروت سباس ان شاء الله ونسكسو هبينا يا نسكسو نقنينا نسكسو هجاتشينينا حتى بطاطس كخضرة يا نسكسو يرى هبينا يا بطاطس كا فاهم كنا نخش يدي بنعا ايام كوها بي ايجينا اكو يسوك انت بدعا كل دي سوك يا هجاجو ايام مارك كايا حتر كاروت كن خدرينا بس كا بس نقولا بركي شو كان سوا هيك عشان شو صار نقطة الناس يدون نقطة الدواء كنا وحويان كاري شوبا إني رب كمونة وخد رينا ترينا سيدر من هون نقطة ما شاء الله بتكبركم ونوب هديارنا يا inta aan ka suubinaya sambuuska waa laba miro bataatis laba miro basal ah bad kaarood ah bad basbaas ah halkan aan ku xuqaya ee waxaan ku raadaa kaarootka iyo ee baradhada saawlo socda assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh en sambuuski wen samaysanayna foliyadiisi halkan waxaan ka samaysanayna bur ama madasi kaadu taqaniin en marka hada foliyadan bilaabaya kabaadina kanaan soo noqon doona halka waxa ku jira glass bura iyo in yar milixa qaad saliid aan ku dareyna halaha say u baahantay foliyada iyo biyo marka waan qasayna bismillaah rabadan ta hawlo farabadan baa la qabtaa afurti marka sidaan ay noqotay saasay la rabaa inay u jilcdo oo marba inta in laga goosto saa uga dhigato marka hadda waxa weeyaan one scoop dabooleyna halkan aan noo dhigaya simxigana noogu dabooleya madaasigan shanina halkan hayno taalo meesha waxaan ku haysanaa koobkan labadii oo bura wax weeyaan rabadaanta marka lagu jiro burka waa lagu laabtilaa amarka waxa waa laab jeexan gastric waxa iska jira oo kunta hadaf ku barisid proteinka aa ku bahalaynaysa ugu fiicnaanaya subagan laba qaado waayaan martakan laba qaado sukura ku haysta halahasan ku daraya khamiir halkan qaada khamiir iyo cusbo waaye shubayna ana qanda caawiyaan ku qasayna sukarta aan ku dareyna isku qasayna intaas dhexda ha isku bahay ugu cabaar khamiir iyo xaskaara iyo caanaha qandaca ee is qabsanaya oo ku hagaagaya markaas ku shubay
tii labaad wataas tii saddexaad wataas waxa soo baxaya bahar madaas iyo cajiib ah cajiib ah aa soo baxaya oo ma aragtay kale arga subax geen ku dareyna uu jilicsan yahay mar hore ka saaray fridge-ka gacanteenu la tageyna markan soo inoo ugu fududaado bismillaah marka la xishay haduu ka jilco burbaad ku dareysa haduu ma aragtay aday ka noqdana caanaad ku dareysa intaas uu u baahan yahay sidaan khafiif uu kugu dubnaa marka hadda waxa waaye waan daboolinaynaa intuu inoo khamiirayo burka oo ma aragtay sambuuskan suubisan doona insha allah fooliyadii baynu kala ma aragtay samaysanaynaa sidaan aynu ka dhiganaynaa waxyaabo fara badan marka la kariyo maaragtay si aanu uu kaaga halaabin ayaa maaragtay oo yar yareya waan la isku sima si ku leekaado tartiib tartiib baad u kala fidinaysaa si aanu kaaga kala tegin waad islaakaysiinaysaa si aanu kaaga kala dheeraanin qiyaas ku soco insha allah inaad isa saarsaarto si aan isugu dhegin saliid ku shubto bur baa lagu darayaa markaas si fiican markaad saa ugu kala bixiso sanaad dhahaysaa waa islaakaysiinaysaa si fiican inay isugu leekaato weyaan sidaa markaad iskugu tiraahdo labadaas jag isku noqdaan soo qaadisaa haddana saliid baad kan dhibic ku siinaysaa waad gaarsiinaysaa kul markaas markaad saa tahid burkanaad qaadisaa aad ku shubaysaa meel walba waad la raacaysaa si hadhowta wuxuu samaynaya kuu fududaynaya khafiif buu kuu noqonayaa markaasaa kan asan aad dhahaysaa waa inay islaakaadaan waa inaanay kala gaabnaan saasaa muhiimaddu ay tahay kaasna dhag buu isku noqda kan aynoo dhibo
اوكي ان سو حبينا اياها منو صباح هاي بركي نو افيكسناي حدا ما حن سامبوس كانوا سمين دونا ينو صوف حوي مر لبا سو كعود بتنو ان دبنو سليد بان كدوبينا ان شاء الله وانا لا سونيسين واكاسا رمضان كريم سامبوس كان هدا دبي انا ما عرفت فوليا دينا واكنا واسوس وبستك مركا الى سعدة ان شاء الله بركينا وانا كان نقول لبايا سنة دمبر نيسا اوكي سنة دمبر نيسا كبعد سنة هدا هسا سيدا بابا قاطو اتقشو بسا بس هو وين يحيى حبت دي اقف لك في لمبه وكده الجايه بسم الله على بركه الله ساسا ده هسا بعد ساسا ده والله بسا وين انا فرمين لين عور بعد كاودو ساسا كاوس تاتشين سا كلابات صدنا ده هسا نسيف في عند تكون فهمان بندونيا صو ركوات كسينا سا كاس ساسا دو قبنا سا و بطاطا قاعدين كرتا بروبليم مالها وكاسا ساسا دو لابسا تقلين ساسا ساسا في عم بدور على نسا رك فاتك سين نسا ساسا دور على نسا مصور لما استريا وكنا بركاني يسامبوسكي هذا اندوبينا بسم الله على بركة الله وكانس ترتيب ساسو ينو نقضي وانو دوبينا حسن بغنينا ترتيب حبة سليدة مقعدنا يو خروح ونقضح صوب خاصة وكنا حتى وحنا نحب اللون السمبوسكي وينو كرايا وانتبه ديكنا ولا استبه ديكا موخت ديكا لو وقت بضم بقا قادنا موخت شنو بسعونا يا ان شاء الله هصور دم استريا سون قنين walaalaha soomaaliyeed waa mahadsantihiin dhiirigelinta waa xaqiina sharkii layga ku qabta waxaan ku wariyay kanaalka kor soo qaada anigana wax kasto oo fiican qurux badan baa iga helaysiin oo indiraali gelinaya aad baa u mahadsantihiin nabadgelyo xariis korkiina ha noqoto waa kana burkeedii waa soo dhameeyay
sidan uu noogu soo baxay maasha Allah dhixdiisa waa kasa saas isbuunyaha u yahay kana waa sambuski sidan uu sna dhixdiisu yahay maasha Allah afurteen waa kana insha Allah ilaahay intaan haysan hasiyo